kusoo dhawaada warka galabnimada calaamadda sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saaru kambeelka furada oo warkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada oo qodob xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog xisbiga madasha qaran oo soo saaray digniin ka dhan ah dawladda federaalka Soomaaliya ee shirkadaha shidaalka iibsanaya isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo iyo qeyre inaysan marnaba iibin karin shidaalka baloogyada la sheegay inay suuq geynayaan taas oo loogu talagalay ayay yiraahdeen maadaama kala guur ay tahay inay u isticmaalaan doorashooyinka qaranka isla markaasina mamnuuc ay tahay shirkadahana digniin culus siiyey sheegayna inaysan marnaba iibsan karin shidaalka ay iminka dowladda federaalka Soomaaliya iibinaysa digniin aad u culus ayay soo saareen war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay kheyraadka dalka gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya xilligan oo lagu jiro marxalad adag oo kala guura isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya macquul ay tahay waxyaabaha ay iibisa inay doorasho ku gasho qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay madashu ka walaacsan tahay tartanka ruqsadaha todobada xirmo ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya isla markaasina ay iibgeysay madasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho isla markaasina ay suuragal tahay in dowladda wax waliba oo gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashooyinka taas oo macnaheeda tahay haddii ay iibiyaan isla markaasina dhammaan ay laaluush ku bixiyaan ay doorasho ku galaan isla markaasina malaayiinta dollar ay ka helaan hadhowna sidii ugu soo laaban lahaayeen ay ku bixiyaan maadaama dowladda ay ku jirto xilli doorasho ah waxaa halis ah in wax walba oo dowladda gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashooyinka taagan ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa ugu digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka in aysan ku degdegin heshiiska ama heshiis gadashada xirmooyinka shidaal waqtiyada kala guurka isla markaasina doorasho lagu jiro dalka uu doorasho ku jiro si kastaba ha ahaatee digniintani ayaana la ogeyn inay dhegta u dhigi doonaan shirkadaha doonaya inay iibsadaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya hase ahaatee digniinta ugu cusleed abid ay kaga hadlayaan shidaalka ayay soo saareen maanta dhinaca kale Soomaaliland oo gebi ahaanba qaaday xayiraadii caabuqa 19 isla markaasina wax walba oo mamnuuc ahay iminka oo dalaga rogay xukuumadda Soomaaliland ayaa goor dhaway soo saartay go'aamo ay dib ugu fasaxayso dhammaan xayiraadihii ay guddiga ka hortaga iyo diyaar garowga caabuqa 19 hore u soo saareen Soomaaliland ayaa si cad ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba qaaday xayiraadaasi oo ay ka mid ahaayeen duulimaadyada oo muddo badan hakad ugu jiray sababo la xiriira cudurka caabuqa 19 oo safmareen ahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fasaxeen waxbarashadii cayaarihii dhalinyarada iyo weliba hoteeladii lagu caweyn jiray Cabdiraxmaan Saylici ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba la fasaxay duulimaadyadii iyadoo oo sidii hore u shaqayn doono madaarka Hargeysa ee Ciyaal International madaxweyne xigeenka Saylici ayaa waxaa kale oo ka dhawaajiyay in qof kasta oo kasoo dega madaarka Hargeysa looga baahan yahay inuu sito waraaqad caddeynaysa inuusan qabin cudurka safmareenka caabuqa 19 middaasi oo ku sheegay taxadar loogu dhowrsanayo in qof qaba cudurka caabuqa 19 oo gudaha deegaanada uu soo galo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa bulshada kula dardaarmay in la muujiyo taxadar dheeraad ah maadaama ay noloshii sidii hore ku soo celisay xukuumadda Muuse Bihi Cabdi xayiraadaha ayaa xukuumadda Soomaaliland qaaday ayaa si toos ah u dhaqangeli doona 30 bishan aynu ku jirno sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Soomaaliland ayaa horaantii bishan sii kordhisay xayiraadaha kala duwan ee ay ka mid ahaayeen duulimaadyadu middaasi oo ku ekeed 30 bishan iyada oo maanta sheegtay inay qaaday xayiraadaasi dhinaca kale madaxweyne dani oo kulamo xasaasi ah ka wado magaalada Qardho madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan Qardho ayaa kulamo ballaaran ka bilaabay magaaladaasi kulamada oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxaa madaxweynaha uu la qaatay odayaasha waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee degan magaalada Qardho sidoo kale waxaa kulamadaasi qeyb ka ahaa maamulka gobolka Bari Kande degmada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland intii ay socdeen shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga horumarinta degmada iyo in biyo xireen loo sameeyo Qardho si looga gaashaanto daadadka kusoo fataha magaalada oo ugu khatarta badan khasaare nafeed iyo maalba dhalisay isla markaasina magaalada gebi ahaanba biyahaasi laga xiro Saciid Dani oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday ka qaybgalayaasha shirka in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan xasiloonida nabadgelyada Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay culeyso siyaasadeed iyo kuwo amni oo aad
u xoogan iyo sidoo kale daadad xoogan oo ku dhuftay magaalada Qardho, isla markaasina gebi ahaanba halkaasi dad shacab barakicisay. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayay ka shirayaan sidii arrintaasi loo dabarjari lahaa. Dhinaca kale, dhac nuuc cusub ah oo ka bilowday Muqdisho iyo shacabka oo cabsi badan la soo deristay. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya burcad hubaysan oo dadka shacabka ahi dhac u geysta, waxaana kooxahani burcadda ahi ee hadda la soo bixin xirfad cusub ay dadka ku dhacayaan. Dhalinyaro burcad ahi oo ku hubaysan bistoolada ayaa bilaabay in ay dadka kala degaan gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, iyagoo iyaga oo iska dhigaya ciidamo nabad sugidda ah oo baadi goobaya xubno Al-Shabaab ahay. Burcadda hubaysan ayaana si gaar ah gaadiidka dadweynaha ugala degaya dhalinyarada muuqaal ahaan ula muuqda kuwa dhaqan oo wata moobeello qaali ah, waxa ayna ku sii qaataan mooto bajaaj ay wataan burcaddaasi. Kooxaha burcadka ahi ayaa dadka ay gaadiidka kala degaan mootada ku qaata ku dejiya xaafado cidla ah dadka ku yar yihiin, waxa ayna ka sii qaataan moobeellada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee xilligaasi ay wataan. Shacabka magaalada Muqdisho oo markii hore dhibaato ku qabay burcad xaafadaha moobeellada uga dhex qaata ayaa haddana dareen cabsi leh, waxaa ku sii abuuray burcaddani ciidanka iska dhigaya ee gaadiidka dadweynaha dadka kala degaya kadibna dhacaya. Ciidamada ammaanka ayaa ku guul daraystay ka hortagga burcaddaasi hubaysan oo maalmahan sidoo kale bilaabay in ay dhac u geystaan mooto bajaajleyda, sidoo kalena dilaan dhalinyarada iska leh mootooyinkaasi ee isku dhajiya furayaasha mootada, islamarkaasina gebi ahaanba xabad la dhaca. Naqshadani cusub ay keeneen ayaa ah mid aad u cabsi badan, islamarkaasina adigoo iska libisan oo mooto saaran ayaa lagu joojinayaa, islamarkaasina halkani ay ku dhahayaan ciidamada nabadgelyada ama sirdoonka ayaanu nahay ayna soo raac, kadibna mooto gaar ahay kugu qaadanayaan halkaasi wax waliba oo wadatid laga dhacaya. Qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay saldhigga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhalinyaro aad u fara badan lagu tababaraya ayaa nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray iridda hore soo galay, kadib maxaa dhacay? Qodobadaasi qodobo kale ayaa maqlaysaan daawada nala joog. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaasina jugtiisa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay afafka hore ee xerada tababarka ee Turkisom ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaameedsaday saraakiil cusub oo tababar loo qaadayay, iyadoona lasoo wariyey inuu fuliyay qof naftiisa hore ahay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in la toogtay ismiidaamiyaha ka hor inta uusan dhexgelin dhalinyarada saf ku jirtay oo saraakiilsa sare loo diyaarinaya, islamarkaasna halkaas tababar xooggan ugu socday. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxani sida ay soo sheegayaan dad goobjoogyaal ahi, balse weli ma cadda inta uu leegay khasaaraha. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Si kastaba ahaatee, isla qaraxaasi ayaan ku jurnaa. Dhinaca kale, taliye Odawaa oo war ka soo saaray isqarxinta saldhigga Turkisom, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sareeya guudda Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey qaraxa ismiidaaminta ahaa oo saaka ka dhacay banaanka hore ee saldhigga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Jeneraal Odawaa ayaa shaaciyey in qaraxaasi lagu hortoogtay, islamarkaasna ciidamada ammaanka ay toogteen nin doonayay inuu isku dhex qarxiyo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday oo ku biiraysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qaraxan ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof oo midkood uu arday ahay. Qof xiran waxyaabaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhex galo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo doonayay in ay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyey iyagoona toogtay kahor inta uusan soo dhexgelin dhalinyarada, ayuu yiri Jeneraal Duwa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ceenkan oo kale ahi ka fulisa gudaha caasimadda. Xerada qaraxa lala beegsaday ee Turkisom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macallimiin Turkish ahi oo bixiya tababaro aad u weyn. Isla dhinaca kale ayaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii xerada Turkisom. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu fuliyay ruux isku qarxiyay jaakadaha qaraxyada, kaas oo toogasho lagu dilay.
qaraxa ayaa ka dhacay afafka hore ee saldhigga qa'en, gaar ahaan goob ay saf dheer ugu jireen dhallinyaro layli saraakiil loo diyaarinayay. Wararka ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey oo dhaqdhaqaaq badnaa sameynayay ay ka shakiyeen marka hore ciidamada amniga, kadibna markii ay rasaaseeyeen uu isqarxiyey. Ugu yaraan laba qof, midkood uu arday ahaa iyo qofka isqarxiyey, ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oronjo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kooban oo ka dhashay qaraxaasi, kuwaasi oo la dhigay goobta caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ceenkan oo kale ah ka fulisa gudaha caasimadda dalka, islamarkaasina horey ka sheegato xerada qarax lala beegsaday ee Turki Soomaaliya ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macalimiin Turkisha, islamarkaasina tababar xoogan siiyo. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ilaa iminka Al-Shabaab ay ka aamusan tahay arrintani, ayaa dad badan waxay sheegayaan inay siyaasad tahay, islamarkaasina maadaama lagu kacsan yahay madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ilaa iminka ma sheegan. Haddii ay sheegato wararkan xiga, ayaa kusoo tabin doonaa. Fadlan nala joog.